shan siyaabood oo looga falceliyo hadal aan wanaagsanayn marka kusoo gaaro. Shan siyaabood oo looga falceliyo hadal aan wanaagsanayn marka lagu dhaho ama kusoo gaaro. Oh no, oh no, that is terrible, that is terrible. Poor you, poor you. I'm so sorry to hear that. I'm so sorry to hear that. Waxa xumahay inaa maqla arrintaas. I'm sorry for your loss. Waxa xumahay khasaaraha kusoo gaaray. Poyo waxaa la adeegsadaa marka qofka aad u dareemaysid dhib gaaray. That is terrible waxaa la adeegsadaa qofka markii wax gaaray wax maaragtay dhibaato ay tahay oo ka xun tahay. Oh no, waa expression oo Allah camal la mid ah. Marka dhammaan ereyadan isticmaal markii qof uu ama ku dhaho dhibkaas ay soo gaaray ama waxaa nagu dhacay waxaa lagu sameeyey si aad maaragtay ugu muujiso in aad dareemaysid wax markaas dareemaayo. Masha Allah.